شعبك يجو كده خان مجال هذا لاس عناد يا عبشك موجي دد أجانب أهو الله شيء إن لقى تهريبيو كده مجال هذا سي وحا جوبتشوك لاس عناد وركاسي نوجس صدري نوجن صور رما وريها هي سمير سعيد بلا شعبنا كده خان مجال هذا لاس عناد يا حرونت قبل كسول يا هات ولا عكم موجي dibaatada baasan ee ku soo foodlay dadka laga keenayo Itoobiya isla markaana loo tahriibinayo wadanka Saudiiga oo hadda haatan fariisin weyn ka furtay magaalada Laascanood xarunta gobolka soo maran soo ka booqanay xarumo badan oo lagu xareeyo dadkaasi isla markaana ku yaala gudaha magaalada Laascanood ayay shacabku waxay ka muujiyeen inay dhaawacayaan diinta dhaqanka iyo caafimaadka shacabkan oo ka hadlay arrimahaasina waxa ay loodoodi kamid ah sida tan bismillaahir rahmaanir rahiim anigoo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood waxaan maanta ka hadlayaa magacaygu yahay Nuruddin Cabdiraxmaan Ibraahin arrimaha sharci darrada ee sida qadan magaalada Laascanood looga ganacsado oromada iyadoo laga daadguro in ka badan kumanaan qof guryaha kareysana ay ka badan dhowr iyo laatan guri sharci darrada caafimaadkiyaga waxyeelaya nadaafadii waxyeelaya nabadgelyadii waxyeelaya iyaga naftoodina waxyeelo joogta ay ku imaanayso maalin kasta ay ka badan 20 baabuurta la dhaco gariyo maglaana ay tahay waxaan ugu soo jeedinayaa bulshada reer Laascanood ee wasiirka arrimaha gudaha wasiirka daaqhiriya fadhiisaha gobolka soo iyo gudiga nabadgelyada in sida ugu degdeg badan loo joojiyo xarumaha waxna looga qabto assalaamu alaykum ama dad aan wadanka u dhalan joogan ajaaniba sababtoo ah waxa ku xarisan hadda gurigan ilaa ku dhawaad dad gaaraya 400 qof ee gurigan si aad u arkaan ba waxa laga taariibiyaa dadka aan wadanka u dhalan Itoobiyaanka waxa jooga ee mukhlasiin dadkan way taariibinayaan waxay waana ka ganacsadayaan waxaan u soo jeedin lahaa bulshooyinka ku dhaqan gobolka Sool in ay gacan wax laga qabto maamulka gobolka kan degmada aan leeyahay si taxaddar leh waa in looga qaataa in si horumar loo saari lahaa dhibaatooyin badan baa ka keenaya sida nadaafadda sida environment-ka sida caafimaadka iyo waxyaalo kale oo badan marka waxaan leeyahay kusoo gaagaynaya hada jira waa in looga qayb qaataa sidii ragga meesha looga saari lahaa waayo rag isku diin ma nihiin isku dhaqan ma nihiin isku cultural ma nihiin waa in laga soo wada jeestaa asalaamu calaykum caafimaadka iyaga u daran tahay magaalada oo daran tahay nabadgelyadu oo daran tahay xasilloonidu oo daran tahay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland iyo qaranka Soomaaliland waxaan ku codsanayaa haddii aanu damowaadilin lahay in qaran oromada nalaga qabto caafimaadkayagii iyo dalkii dadkii wixiiba uu daran tahay qaranka Soomaaliland inay oromada naga soo gaaraan oo wax ka qabtaan gurigan aad arkaysaan sidan wada aragno wasiirka kala iibsiga dadka nool waxaan u maleynayaa dadka badankiisu waxay maqleen waxa la iibsadaa xoolaha siilid xoolaha jira laakiin gurigan isaga wada aragtaan waa siilida dadka waxa ku jira in ka badan 1000 qof oo aan u dhalan wadanka Soomaaliland oo ka yimid Itoobiya kasoo haajiray isla markaana ay dad magafayaale ku haystaan dadkoodina ay lacag kaga doonayaan waxaan u sheegayaa dhammaan bulshada gobolka Sool ku dhaqan gaar ahaan magaalada Laascanood ninka halka dadka ku xareystay mar wuxuu dhaawacay environment-iga oo dadkan waxay ka yimaadeen wadan shisheeye ciid caafimaadkooda ma baarin diinta isku mid ma nihiin oo de diinta waxay haystaan amxaari dad islaam ah inagu mar environment-igiiba waxay yihiin oo sidaa wada aragtaan de guriga lama geli karayo ur matalan qof aan islaam ahayn oo de aan qubaysanayn oo weysaysanayn waa iska garanaysaan caafimaadkoodii ma wacno de wadanka ka yimaadeen waad garanaysaan xanuunada ugu badan ee ka jira mar sharafti dadku ku ciyaaray oo de qof bilaa aadana gaalka dilba la yirgartiisana si in la qabsado isla markaana lacag laga raadiyo dadkoodii madax duub loo qabsado wax banaan maaha bari waxaa dhici doonta in reer Laascanood dhexdooda iyagu is afduubaan oo yiraahdaan ay lacag iga sii caruurtaada lacag lagaa weydiiyo inta guri lagu xareysto haddaan tahay maanta wax laga qaban waxaan u sheegayaa bara saabka gobolka taliyaha qaybta iyo cid kasta oo laamaha ammaanka ku shaqale inay wax ka qabtaan bulshada laftigeedu inay cadaadis saaraan oo haddii laamaha ammaanka iyo bara saabka iyo taliyaha qaybta iyo maamulka gobolka jira ay wax ka qaban waayaan iyagu ay gacantooda wax kaga qabtaan waayo iyaga bulshada waxay dhaawacaysaa ma aha maamulka oo keliya deegaankay dhaawacaysaa dhaqankay dhaawacaysaa wax Laascanood laga yaqaano qof bilaa aadana in afduub loo qabsado ma ahayn maanta ka hor de adigaagay duwayaan biri afduub ku qabsanaya hadaan rabo waxaan aad u dhaleecaynayaa oo marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba halkan dhaleecayn uga soo jeedinayaa taliyaha qaybta gobolka Sool kontrolada markay dhaafayaan lacag baa laga qaataa
lacagaan dadka caadiga ee gobolka u dhashay aan laga qaadin ba laga qaataayo qandhiida saasa lagu soo daaya dowladnimo jirta wax la horta la yiraahdo dowladu laascanood ka jirta haba yaraatay ma jirto waxayna cadeynaysaa maalin dheeri wiilal boqor iska soo qaadanaya meel weeraraya waa aragtana dad bil aadana ba magaalada dhexdeeda xitaa ma aha gobolka meel ka baxsan maaha magaalada dhexdeeda centerkii magaalada laascanood bay taaganahay laaf duubanaya tariiqeeda gobolka jira wuxuu wax uga qaban waayay waxa ka qaybeeda iyo taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland waxaan leeyahay laascanood waa cirif ba ku taala in dabcan waa halka ugu dambeeyay xadka Soomaaliland amnigeedu inuu ka sareeyo Hargeysa bay ahayd waayo gobol aan waxa la gelaya maamul goboleed kale waxa soo wixii doona soo gelaya wixii doona ka baxaya wax horta wasiir la yiraahdo boolis kama shaqeeyo laascanood waxa ka shaqeysaana in hebera ana landeera ana bahalkiya waxaan ugu baaqayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidamada booliska inay si degdeg ah wax uga soo qabtaan una soo magacaabaan taliyaha wax ka qabta waad aragtay amniga faruq ka baxa ciidan booliska ma jiro ciidan tayeysan gaadiidkoodii hubkoodii saanadoodii military wataan maanta xawashada la xareysan marka maanta xawashada la xareysto debrina aan la xareysanayaa ku xiga aad iyo aad baa maasantiin qolad shacabka ku dhaqan magaalada laascanood ayaa soo gelinta dadkan ajaanibka ku eedeeyay atariyaha qaybta booliska gobolka Sool isla markaasna ku tilmaamay mid aan wax ka qabasho lahayn iyagoona baa ku diray wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale janaanka ciidanka booliska in si degdeg ah wax looga qabto dhibaatoan baahsan ay ka jirta magaalada laascanood ee xarunta gobolka Sool ma ahna markii ugu horeysay ee sidan oo kale ay dadkani uga muujiyaan dadka ajaanibka ay soo gelay magaalada laascanood Samir Saciid Bile TV-ga caalamiga ah Soomaali